lacagtu waxa ay door weyn ka qaadataa nolosheenii, waana waxa keliya qofka awood u yeela maanta. Dadkuna waxay u shaqeeyaan way u noolihiin maanta si ay noloshoodii u maareyn lahaayeen, si ay noloshoodii u maareeyaanna waxaa qasab ku ah in lacag ay helaan. Dadka qaarkoodse si ay lacag u helaan darteedu waxa ay sameeyaan wax walba ay rumaysan yihiin ee lacag ay ku heli karaan. Dadka qaarkoodse waxaa dhibi karo ama qalad ay u arkaan hababka dadka qaarkood ay isugu dayaan in lacag ay ku sameeyaan. Muuqaalkani waxaad ku arki doontaa waxyaabaha dadka qaankii lacag darteedu ay u sameeyeen. Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad ka hesho muuqaalada caynkani oo kale, si aan u soo badino LACAG mahadsan. Timaha oo la iibiyo waddamada qaarkood sida India, Ruushka iyo waddamada kale, dhaqaalahoodu aadka u hooseeyo. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee dumarka ay sameeyaan mid ka mid a waa in gabadha sannado badan timaheedu ay xanaanaysaa, marka ay si aad ah u dheerdheeraadaanna waa in suuqa ay ku iibisaa. Dad badan oo aanan timo lahayn ama kuwa doonaya in timo lagu arko, inta badan iyaga ayaa focus ka saarta timaha feega ee suuqa lagu iibsado. Arrintanina waxaa ugu wacan inta badan faqriga xad-dhaafka iyo qofka in uu doonayo in si sahla waa dhib aanan lahayn in lacag uu ku helo. Qiimaha timuhuna hadba waxa ay ku xiran yihiin nooca timaha ee qofka ku yaala iyo dhirankoodii. Waxa uuna qofka ugu yaraan uu ku heli karaa hadba iyada oo timaha, heerka dhirankoodii iyo jileecoodii loo fiirinayo, qiimo u dhexeeya $30 ilaa $800. Ganacsiga caynkani oo kale ahna diinta Islaamku waa mid mamnuuc ku ah. Gabdhuhu uma bannaanay in timahoodii suuqa ay geeyaan. Nebi Ayuub calayhi salaam xaaskiisu markay u weysay wax cunta ah oo ay u karan, waxa ay qayb ka mid ah timaheedii ay geysay suuqa si uun Ayuub calayhi salaam cunto ay ugu karinso. Nebi Ayuub calayhi salaam waxuu Alle ka ballan qaaday in xad uu ka oofin doono marka uu caafimaado. Balse qofku haddii timo uusan lahayn uu xirto, waxay culimmadu dhahaan timo aanan mid bani aadam ahayn, mid gacan ku samaysa, ama timo la farshaxmay oo xayawaan laga keenay, qofku waa uu xiran karaa, wax dhibahna ma lahan haddii uusan qofku qiyaanayn. Fikradaha kale ee ugu cajiibka badanna, nin faqiir ahaa ayaa marka uu ku weeraray sida uu lacag ku samayn lahaa ayaa waxaa maskaxdiisii ku soo dhacday fikrad cajiib ah ee uu ku taajiro. Shirkad ayaa waxa uu soo qaatay fanaanad loogadeedii iyo kontaktiga nambarada shirkadda ay ku qoran yihiin. Kartoono yar yar ah oo loogada shirkadda ay ku sawiran tahayna waa uu soo qaatay. Kolkas ayaa qof walba ee waddada uga hor imaado waxa uu macluumaad ka siinay shirkaddaas iyo sida ay u shaqayso. Sida waxaa la moodaa qof shirkadda ka tirsan oo u qaabilsan in dadka shirkadda uu baro. Marka arrintani shirkadday ogaatay kadib, aad ayay ugu faraxday dadaalka ninkani uu sameynayo, waayo arrimaha caynkani oo kale shirkadaha isboonsaro ayay lacaga xad-dhaaf ah ku bixiyaan. Ninkani shirkaddu waxay u qaadatay shaqaale ahaan, maanta sanadkii waxa uu ku shaqeeyaa lacag dhan $500,000. Marmarka qaarkood waxyaabo fudud oo dadka ay la yaabaan ayaa dadka qaarkood waxuu agtooda ka yahay wax weyn oo lala yaabo. Fikirka kale ugu cabsida badan balse lacagaha badan laga sameeyey waa dhaqtarka isdilka ama dhaqtarka ismiidaaminta. Dadka qaarkood marka ay nolosha ku xumaato ama waxa ay sameeyaan marka ay garan waayaan, qaar ayaa suncaba, qaar ayaa dabaq iska soo tuura, halka qaar kalena ay isdagdalaan, qaarna kuma ayba guulaystaan in sidaa ay sameeyaan. Marmar qofka isaga oo doonay inuu isdilo haddana cabsi darteeda go'aanka waa uu kala labeeyaa. Balse waxaa soo baxay dhaqtar u qaabilsan arrintaasi, qofka dhimashadoonka dhaqtarka ayuu si toosa ula xiriirin karaa isaga oo lacag bixinaya. Si fudud oo dhib la'aana, cirbad ayaa qofka la duraa, si degdeg ah ayuuna ku dhimanayaa. Tanina dadku waxay uga sahlan tahay in dabaq dheer uu iska soo tuuro ama dhaawac uu noqdo ama qofka inuu dhiman kari waayo. Dhaqtarkani Maraykanka ahna waxa uu ku doodayaa dhimashadu dembi ma aha, waxaana hosbitaalka geerida uu qorsheynayaa in uu ka furo waddamo kala duwan. Laanta Yurub ku taala, in ka badan 1,000 qofood ayaa geerida xanuunkeedii loo fududeeyey. Adiga hosbitaalkani sidee ayaa u aragtaa fikirkani sameeyahay mid lacag badan laga samayn karo? Fikradaha kale ugu cajiibka badan ee dhibkan aanan lahayn waa shaqada dadka oshiya.
dadkani waxa ay joogaan taran isteeshanada Jabaan. Dalka Jabaan, goobaha saxmada badan waa goobaha taranka laga raaco. Xilliyada qaarkood, dadka albaabka taranka ayaa ciriiri ku noqda. Sidaasi darteeda, albaabku waa uu xirmi kari waayaa. Arrintanina waxaa u taagan dadka tarankii imaadaba dadka galay gudaha ku sii riixaya. Marka la degayna, dadka ay bannaanka u soo riixaan. Dadkanina waxa ay lacag ku sameeyaan in dadka hore iyo gadaal ay u riixaan. Qofka haddii arrimaha ganacsiga fikir badan uu geliyo, waxa uu la imaadaa fikrada cajiiba. Kambani ayaa waxa uu bilaabay inuu iibiyo ciidda wadan, dadka dhexdoodiina haddii lagu dhaho, ciiddani waxaa laga keenay wadan hebel, qiimaheeduna waa intan, ciiddanina wadankani ayaa laga keenay. Dadku waxa ay la noqonaysaa sida wax qiimo leh oo kale. Shirkadda marka ay ku guuleysatay ciidda wadamada kala duwan ay ka keentay hadda shaqadu waxay u beddeshay dadka qurbaha ku dhinta in qabrigoodii laga dhigo carada wadankoodii. Tanina dad aad u badan oo carada wadankoodii jecel ayaa maalin walba soo dalbada. Shirkadduna lacaga xad dhaaf ah ayay arrintani ka samaysaa si bilaash ah carada dhul kale ay ka soo qaaday. Waxyaabaha la yaabka ee ganacsiga mid ka mid ahna waa adiga oo hurdaya lacag samey. Si kastoo dad badan ay u maleeyaan in jiifka lacag aanan lagu samayn karin, haddana shirkadaha qaarkood, khaasatan sariiraha, joodariyaasha iyo alaabaha aynu isticmaalno, intoodii badan ka hor inta aanan suuqa la keenin waxa ay ka gudbaan tijaabooyin aad u dheer. Boqolaal qof ayaa waxaa loo qaataa shaqada, waxaana dadkani laga codsadaa oo keliya in sariiraha la soo saaro ay ku seexdaan, waxaana la fiiriyaa sida ay habeenkii ugu hurdi karaan haddii ay ku raaxaysanayaan ama haddii ay ku dhibtoonayaan. Sidaana jiifka oo hurdada oo keliya, dad badan ayaa lacaga ku sameeya. Sida asalka ahna maanta ma ay jiraan wax aanan lacag laga samayn karin. Keliya waxaa kala duwan fursadaha qofka dalkiisii uu ka helayo. Waxyaabaha ila qosolka ahna ee dadka sida aadka ay u xiiseeyaan waa cunto cunista, qof shuluq ah ama qof cuna ah in ay daawadaan sida uu cuntada u cunayo. Guud ahaan adduunkana waxaa jira dad badan oo arrintani lacaga ka sameeya. Faniskoodiina waxa ay ku tashtaan saacadda heblaayo ama hebel cuntada uu cuni doono. Si life ah ayay websaitekoodii u soo galaan iyaga oo daawanaya cuntada qofka sida uu afka u gelinayo. Intaa oo keliya kuma koobna muuqaalada life-ka marka laga soo tago waxaa sidoo kale jira muuqaalo kale oo si gaar ah loo iibiyo. Bishii waxa ay ka samaysaa haweeneedani cuntada ay cunaysa darteeda daawashada uga timaada iyo iibsashada muuqaaladeeda oo keliya $9,000. Qofka hadba shaqada uu haayo sida uu qiimo ugu yeelo haba ahaadeen asalkeedu wax aan qiimo lahayn, haddana waxay u noqonaysaa wax qiimo leh oo kale.